deegaan dhowr ah oo ka tirsan gobolka Gedo ayaa xilligan laga soo wareenayaa inay ka jiraan xaalado abaaro oo aan la qiyaasi karin. Duleedka Degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa laga soo wareenayaa inay gaareen dadkii ugu badnaa ee ka barakacay deegaan dhowr ah oo hoostaga gobolka Gedo ee maamulka Jubaland. Kormeero kala duwan oo ay sameeyeen maamulka Degmada Luuq iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan gobolka ayay ku tageen meelaha ay dadku ku barakaceen, waxayna u kuurgaleen xaaladaha dadkaasi dhibaatooyinka kala duwan oo abaartu ugu horeyso ka barakicisay meelihii ay deganaayeen. Maamulka Degmada Luuq iyo madaxa mashaariicda Degmada Luuq ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan hay'adaha gacan ka geysan kara dhibaatooyinkaasi. Xoolo ma haystaan, maanta waxay taagan tahay bini'aadankii baa la safgareynayaa, bini'aadankii la safgareynaya. Waxaan kaloo tagnay dhankan kalena waa tagnay oo dhankan goobato ilaa iyo calboon dhulka intu udhexaysa tuulooyinka dadkii kasoo barakacay oo gaaraya ilaa 600-700 oo qoysa oo iyagana meesha ay taagan yihiin. Dhammaantaas xoolo ma wataan. Xoolaha ay wataan oo saxda ah waa 3 neef iyo 2 neef oo baktinaya, qaarkood way fadhiyaan, wax kale u harama leh. Nin baa wuxuu noogu dartay 200-200 oo neef baan lahaa, maanta waxaan ka hayaa 6 neef aan ka hayaa oo caatadaas meesha fadhida. Bini aadankii baa maanta maraya. Waxaan dowladda federaalka u sheegayaa maanta Luuq haddii la yidhaahdo, waxaan madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka codsanaynaa maanta haddii la yidhaahdo qof baa baahi u dhinta Luuq la yidhaahdo, waa war sax xaqiiqa waay. Waxaan jeedinaynaa waa emergency waay, waxaan ka hadlaynaa waa qayladhaan waay, qayladhaan baan ka hadlaynaa. Dhammaan hay-adaha internationalka local enjoyda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu weyn madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaan ka codsanaynaa Luuq alarm ka jira, baahi abaareed baa ka jirto, dhibaato xun baa ka taagan, dadkii baa laynaya, xoolihii waa baaba'een, wax nool ma jirto, lo' ma noolo, geel ma noolo, ari ma noolo. Waxaa hadda soo haray keliya, waxaa soo haray keliya bini'aadanka waay. Maanta neefkii ariga Luuq maanta ka joogay, meliga ka joogay, maanta 150 maraya, cid gadanaysa male, 150 maraya, 150. Wax kaloo gadanaya male, wax dadka kawaanka xoolaha gashaanto male. Zikriye, Cusmaan Cabdi Zeki Somali, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.